habeen wanaagsan daawadayaalaxaad ku soo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaara oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada muqdisho ee tv ga qaranka soomaaliya. Qodobada wararka habeennimo ee aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo kulamo gaargaar ah la qaatay guddigii soomaaliya uga qayb galay dhageysiga go-aanka maxkamadda ICJ. wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo safaaradda china kala wareegtay deeq gargaar ah oo ay ugu talagaleen soomaaliya. akhbaaraadka dibadda warka inta uu socda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maraykanka oo taageero u fidinayo qoyskii ku waxyoolowbay duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee laga geystay kaabuul. qodobada iyo kuwo kale u diyaar garooba oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo ah xamdi cabdullaahi xuseen. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay guddigii soomaaliya uga qayb galay dhageysiga go-aanka maxkamadda adduunka ee ICJ. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddigii soomaaliya ee kiiska badeena ayaa ku bogaadiyay doolarka taariikhiga ah ay kasoo qaateen qadiyadda qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaale ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena. madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujinayso kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka soomaaliyeed, isaga oo guddiga uga warbixiyay sida shacabka soomaaliyeed ay u xuseen guusha taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba. wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku asteesan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan wadaniyadeed, ilaalinta ammaanada ummadda soomaaliyeed iyo difaaca dadka iyo dalka. waxaana guulaystay halgan dheer oo aan u galnay difaaca ciideena iyo saraynta calankeena. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya guddiga ayaa si wada jir ah u duceeyey, waxayna u duceeyeen allaha u naxariistay injineer maxamed cumar saalixe oo uu hambigiisu ahaa inuu goobjoog u ahaado dadaalkii uu galay kiiskan dartiis, isaga oo ammaan iyo mahadcelin u jeediyey qareennada iyo khubarada soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeena oo ay ugu horeyso ditooreyso muna sharmaan. kulanka waxaa ku ehliyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk soomaaliya mudane mahad cabdalle cawad, guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle iyo xubno kale. dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey wafdigii dowladda federaalk soomaaliya ku matalayay kiiska baddeena ay muranka gelisay kenya. maxamed xuseen rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya, ayaa ugu horeyn xubnaha wafdiga u hambalyeeyey shaqadii wanaagsaneed iyo guushii qaranka ay u soo hoyeen wafdigan oo dowladda federaalka ah uga qayb gelaya go-aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa saaka soo gaaray magaalada muqdisho, kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho. 12-kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee go-aanka gaartay kiiskii ku saabsanaa muranka kenya ay ka keentay baddeena, taasi oo meesha ka saartay sheegashadii kenya ee ku aadaneed inuu jiro xad u dhexeeya soomaaliya iyo kenya oo la barbar ah xariiqa loolka xadka labada dal. wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa safaaradda china kala wareegtay deeq gargaar ah oo loogu talagalay soomaaliya. khadiije maxamed diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, ayaa sheegtay in deeqdan la gaarsiin doono dadka danyarta ah. safiirka danjire Fan Xing Shao, waxaan maanta halkan uga gudbinaynaa 82 konteynar kilogram oo ay isugu jiraan teendhooyin, marakanicooyin, agab caafimaad oo boksiyadaas haddaan kor istaagayna ku jira oo gurmadka degdega ah loogu talagalay iyo qalabka kale oo noocyihiisa kala duwan. anigoo og
dadkii laascaana kasoo noqday inay dowlad goboleedyo badan ay degeen ay lagu soo dhaweeyey. Marka waan wada gaarsiin doonaa haddii galmudug tahay, haddii ay hirshabeelle tahay, haddii koonfur galbeed tahay, Puntland iyo Jubbaland, sidaasi lamida gobolka Banaadir. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka iyo maalinta beeralayda Soomaaliyeed. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka geysan doonaan xoojinta beeralayda ee suginta cuntada wanaagsan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran dalkan inuu gaaro sufilaasho cunto, waxaan u dabaaldegaynaa in maanta waddankeenna hay-adihii ka shaqeynta hay-adda UN ku qaabilsan beeraha oo soo toosan ka shaqeynaysay humanitarian iyo emergency, maanta inaan wasaaraddu ay ku weecisay iyo dowladdu guud ahaan inay ka shaqeyso kaabayaasha beeraha in laga shaqeynayo maanta oo 200 kilomitir kanaalo ku dhow dayactirka ku socdo. 10 ka mid ah baarashadii ubiga iyadoo la dayactirayo waxay daboolaysaa aan ka faa'iidaysan doonaa dhul beereed gaaraya 75 crore hektar. Waxaa hadda halkan ka arkaysaan in Soomaaliya ururka DLCO oo ayaxa la dagaalama aan ku noqonay mar labaad asbuucii hore in laka cafiyey lacagtii qaaraankii nala ku lahaa 30 sano oo u dhigma 1 million jarjar gole wasiirada Bariga Afrika in Soomaaliya laga cafiyey shirku dambeeyo dhacay ayaa u dabaaldegaynaa fiidin aan bixinay oo hadda naawada qaaraanka iska bixiya. Waxaan u yeelanayaa adeega oo dagaalanka ayaxa DLCO beeskii xaruntii loo dhisay ayna ka hawlgeli doonaan insha allah bishaan gudaheeda. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhuusa mareeb ka dahfurtay shirka wadatashiga ah oo ku saabsan diyaarinta qorshe hooleedka istaraatiijiyada xalka waarta ee 2021-2022. Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, wasiirka qorsheynta galmudug, ayaa ka hadlay qorshaha istaraatiijiyada ee xalka waara. Waa istaraatiijiga labaad oo laga sameynayo. Waxaan idinka rajeynaynaa dhammaantiin tiimka howlwadeenada ah iyo tiimka hay-adaha kala gudsan ee ama dowladda ama kuwa aan dowladda ahayn ama heer federaal ama heer maamul goboleedba, in aad yacni saddexdan beri oo ay hawsha soconayso aad maankiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina shiishaan, kana soo saartaan wax mug iyo macno leh oo damcan wax u taraya si gaar ah istaraatiijikan galmudug, si guudna ummadda Soomaaliyeed, waayo de istaraatiiji iyo dowladdu way isku dhex jiraan, ma kala maarmayaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, galmudug sidaad ka socotaanba damcan anaga waxaa noogu daran oo dhibka ugu badan haya waa laba dhowr meelood waaye. Meesha koowaad oo internal displacedka ama dadka ka barakacay within the stateka dhexdiisa, waxay ugu badiyihiin waxaa kamid a dagaalada sokeeya waxay keeneen ama dagaalada qabaailka dhexdooda ha aadaan ama dagaalka shabaabka, oo ugu badiyaha dagaalka shabaabka. Dabcan deegaanada ay yimaadaan shabaabku lalama noolaan karo oo dad nabad iyo wanaag iyo lagula noolaan karo maaha. Dadki way soo qaxaan dan guryahoodii meel aan ahayn ama magaalooyinkii meel aan ahayn ayay imaanayaan, waa meesha ugu badan. Meesha labaadna waa waxyaabaha ka dhashay dagaalada sokeeya ama shoob barada ay keenaan qalalaasaha ay keento qabaalada dhexdooda. Good example waxaa tusaale fiican noqonaya maantadan hadda aan joogno magaalo iska nabad ah oo wax dhibe ka jirin oo ummadeedu ay iska macnaha noloshooda caadiga iska sitay, baa nin wadaadaho qora watay tiimid oo dul degay, markaasuu dufaysa ka dhex qotay, markaasaa dad 100 kun ku dhow ayaa qaxeen. Yacnii waa nasiib daradan haysata dabcan, gaar ahaan si guud noo haysatay statekan. Bandhiga buugga nabadda Kaalkacyo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kaalkacyo. Qaar ka tirsan dadkii ka qaybgalay bandhigaasi ayaa ka hadlay kuwaas oo uu ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa. Qodobadii hadda meesha ciwaanka shirka uu ka mid yahay waa nabadda iyo horumarka iyo saddexgalka. Qodobadaasi waa qodobo loo baahan yahay in la sii wado. Weliba lagu soo daray hadda arrinta bandhig bugeedka nabadda
oo ah iyaduna halabuur cusub ay dhalinyaradu keentay oo la rabo iyada in lagu sii kordhiyo liiska in la sii ballaariyaan kalaanu oo halkaa lagu sii socdo oo lagu daro arrimaha sportska lagu difaaco oo ah koobka nabadda oo sannadla ah ama beba halkii sanadkii laba jeera isaga ku baysay oo dadka laayab oo isku tiiriyaan dadka gaalkacyo deganna isku malayaan mid halkan marka lagu dilo la yidhahda puntland baa dishay xagga mar kale mid kale marka lagu dilana la yidhahda gabdhuda dadkaasi waxaa runtii kooxaha ama kooxda gaxisada shubaa la yidhahda dad badan afka kuma dhufan karaan dad badan xitaa meeshaan joogay ee maqlaan oo laga yaaba inay dib u arkaan oo la yidhahda hadhow waad dhegaysanaysee ninkaasoo ku dhahay laakiin waxay ahaayeen dadka dhibaatada meesha ka jirta xuduudooda la garan la fahmin haddii la gartana aan afka lagu dhufan karin ama lagooda loo jeesan kooxaasan gaxsada ahi waa koox saddexaad oo xukun uga dhisnaa iyo maamulhorta waxaan doonayaa inaan afar qodob oo saldhigu ah afarta qodob oo keliya ma aha oo saldhigu ah is-cafinta inaan ka hadlo qodobka waa dabka waxa weeye waa run iyo daacadnimo daacad iyo run waa inuu qofka diyaar u yahay haddii uu doonayo inuu ama wax xafiyo ama qodobka labaad waxaa ka dhawaajiyay juxa oo waxaa la yidhahdaa qirasha qofku waa inuu u kirtaa qofka walaalkiisa dhibka uu u geysanayo ama uu u geystay isagoo ilaahay xaggii keliya ka cabsanaya ee hor istaagaya walaal waxaan kaabiiyey waana iga kaami ana waxaan iga kaami qodobka saddexaad waa tanasul inuu qofku tanasulo oo uu laftarkiisu ka tanasulo waxyaabihii ugu wacnaa markii horeba in uu cafis ka dalbado qodobka afraad oo usii diibsa marka waa qodobkii oo mr juxa noo sii banaamiyey oo ahaa in horo loo socdo oo labadaas qof ama guryadaasu ay waxay wada leeyihin inay yiigsadaan ama nal u baxaya oo intay wada eertaan ay yidhahdeen is-cafinay isu dulqaadanay halkaas aa wada gaarno inay jirto bishii noocaasu jiro maamulkii shaqaalaha isbitaalka banaadir ayaa maanta xusay maalinta farxalka adduunka agaasimaha isbitaalka marwe fartuun shariif ayaa ka hadashay muhiimadda joogteynta farxalka uu leeyahay wacyigelintan iyo maalintan qiimaha badan ka isbitaal ahaan marka aan nimaadno farxalka bahda caafimaadka waxay u tahay furaha ay kula dagaalamaan cudurada nooc walba ay yihiin waxaan u adeegayna waa bulsho soomaaliyeed haddana u nugul sida dhallaanka yaryar iyo hoyooyinka waxaa sharaf inoo ah maanta shaqaalaha bahweynta isbitaal banaadir maanta inay yihiin dadka sida gaarka ah maanta u xusaya ee ka qayb qaadanaya ee leh quruxdan iyo bilicdan iyo dareyskan quruxda badan marka waa mahadsan tihiin fariinteen mar walba waa joogteynaynaa ka isbitaal ahaan wacyigelinta inaan kor usii qaadno sii laba jibaarno shaqaalaha inta halkan joogtay inta ka maqanna waxaan insha allahu tacaala gaarsiin doonaa sida dhakhaatiirta iyo mar walba wacyigelinta u taagan iyo neersinka iyo umulsooyinka inay gaarsiiyaan shaqaalaha intiisa kala duwan bulshada isbitaalka timaado oo ah bulsho aada u badan oo ku dhawaad 1000 qofood bardhay ay u soo adeeg doonanayso bukaan inta aadan taaban bukaan kale intaadan u gudbin waa inaan gacmahaana aan sabti ku dhaqanaa gacmihii aan dhaqnaa mar walbaba oo aan weliba sida ugu habboon oo aan u jeermisdilnaa wasaaradda beeraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa xustay maalinta caalamiga ah ee cunnada mustafe maxamed iido wasiirka wasaaradda beeraha koonfur galbeed ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta waxaana ugu faa'iideysanaynaa fursaddan maadaama ay tahay maalinta cuntada adduunka dadka walaalaheena ah ee kasoo laabtay deegaanada laascaanoodna ay kusoo laabteen deegaanadoodii dhulkana uu yahay dhul beereed oo runtii aada uu qani ugu ah wax soo saarka annaguna aan keennay wixii dhulka ka baxay
oo baahida loogu bixi karo waxa kaliya macnaa galleyda dad tahay haday digirti tahay haday masagadi tahay qudarta kala duwaneed oo ka baxay deegaanka ay ka soo jeedaan oo shalay ay ka tageen marka waxaan runtii rabnaa inaan mar walba waxaan aad ugu mahadcelinaa sidoo kale Cabdinuur oo ballan qaaday inay ugu deeqayaan dhul 200 hektar ah wasaaraduna sidoo kale waxay ballan qaadaysaa dadkaas 200 hektar loogu deeqay sidii gacan ugu geysan lahayd inay wax beertaan wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ku qabatay xuska maalinta farxalka adduunka agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada dhuusamareeb yaxiye maxamed daahir ayaa munaasabadaasi ka hadlay gacmaheennoo dhaqanno cidiyahoon iska jarno guryaheennoo nadiifino ilmaheennoo nadiifino meelaha wadooyinkaoon ka qabanno nadaafad bulshe waxaa maanta ay tahay waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalmaha loogu talagalay caalamka laga dhigayo 15ka Oktoobar maalinka farxadda adduunka waxaan leenahay anoo ku hadlaya afka dhalinyarada sportska kan caasimadda dhuusamareeb waxaan leenahay haddii aan ka bulsho ahaan maanta tiriirinkan meesha aan ku qaadanayno ama midkan meesha aan ku leenahay inaan gaarsiino dad kale oo naga maqan qof walba oo naga mid ah meesha aan fadhino waxaan kula dardaarmayaa qof walba wixii ka soo tagtay guri wixii ka soo tagtay caruur qof walba hooba markay gurigii noqoto maanta wixiisan qaban jirin inay qabato halka warkaasi kala saataan daawadeelo TV qaranka Soomaaliyeed markana akhbaaraadkii dibadda Mareykanka ayaa taageero u fidinaya qoyskii ku waxyeeloobay duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kabul ka dhacday waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa dambaal tacsi ah iyo lacag aan la cayimin u fidisay qoyskii 10 qof ee rayidka ahaa ee ku dhintay duqeynta diyaaradeed ee Mareykanka bishii Agoosto ee la soo dhaafay kaasi oo ay ka geystay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay inay sameysay ballanqaad ay ka mid yihiin bixinta lacag iyo in waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ay kala shaqeynayaan sidii loo taageeri lahaa xubnaha qoyskaas ee daneynaya inay u guuraan Mareykanka. Xafiiska Pentagon ayaa sheegay in dadkii ku dhintay duqayntii Kabul ee 29ka Agoosto ay ahaayeen dibanayaal aan waxba galabsan oo eed lahayn islamarkaana aan xiriir la lahayn dowladda Islaamiga ah ee gobolkaasi duulaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kabul ayaa lagu dilay 10 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 7 caruur ah Pentagon ayaa horey u sheegtay in weerarka 29kii bishii Agoosto lala beegsaday koox mitidiin ah oo halis weyn ku ahaa ciidamada uu hogaaminayo Mareykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha xilli ay socdeen dhammaystirka marxaladihii ugu dambeeyey ee ka bixitaanka Afghanistan. Daawadeelo waxaa intaa noogu eg warkii habeenimo ee TV-ga qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad ka daawanaysay waa inaga intaa idinkana aad ku mahadsantiin la socoshada warka habeenimo.